السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم عن صاحب الداود الهلكم وشبكة دورال كاربسين يوسف حد كسور واتان غضب ذا ودور كرام نورال كان ذين هنا نحكم ذا شركة دي بي وولد أو تاج عصري هكور يجسي سومالي لان مدحونا فرماجو مقالة ذا مردو شركة دا فوري منهج كدوكسية ذا سرها سوماليا عيد مدى تشوب اللان ولوري قدي غانو كتير سمو قبركة جوباد هوسو يكوحو قنايين ورقال شباب intaas waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door xulan ee wararka arabsiina yusan idinku soo gudbin doona idinkuna aad ku daawan doontaan goor dhow diyaar garowayo oo inta ka faafasan waan idin baqaadno markaa waxaan idin ka codsanaynaa inaad subscribe ka noo saartaan waad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararka warbixinada muqaalada sida joogteen halkan ugu soo baahina noqo daawadaha ugu horeeya markan qadaraadeega bulshada ogtahay macmiil adigana cusub ay ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka geyiga ee bariga galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan geeyiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaana lagu kalsoon yahay marka la kulanaa boon saaxiibyal daawad yaa inuu ku bilaawno sidoo hor dhac warkaad ku daawateen shirkadda DP World ayaa taaga casri ah waxa ay ku wareejisay Somaliland shirkadda DP World ayaa waxaa la sheegay in ay hal taag oo cusub ay ku wareejisay hay'adda dakadaha Somaliland kaasi oo qayb ka qorshaha lagu kordhinayo awoodda dakada ballaarinta dakada Barbara taagan cusub ee loo bixiyay sanaag ayaa waxaa ku soo xiran doona maraakiibta kuwaas oo ku soo xirta hadii jeer dakada Barbara iyo kuwa ku xumaada gudaha badda dhexdeeda waxaana muddo laba iyo toban bilood lagu soo tababari doonaa holwadeenna ka shaqeyn doonaa taagan cusub ee casriga ah shirkadda DP World ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in taagan casriga ah oo dhererkiisu yahay 12.3 mitir uu kaalin ka qaadan doono horumarinta adeega dakada Barbara waxa kale oo ay shirkadda DP World sheegtay in dhawaan ay dhameystiri doonto 400 oo mitir oo lagu ballaarinayo dakada Barbara isla markaana mashruucaasi uu dhamaad uu ku dhow yahay 70% shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dakada Barbara ayaa waxa intaas ay ku dartay in markaa uu dhamaado mashruucan ay dakada Barbara ay qaadi doonto tan dhan 500 oo kontainer sanad walba waxa ayna tilmaamtay oo aysta ka xariiqday in qorshahoodu uu yahay in marsada Barbara ay noqoto xudunta ganacsiga ah geeska Afrika haddii aynu eegnaa madaxweyne farmaajo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray manhajka waxbarashada Soomaaliya maxamed cabdillaah maxamed farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uu heliyo wasiirka waxbarashada agaasimiyaasha wasaaradaha waxbarashada xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa daafuray manhajka madaniga ah ee dugsiyada sare ee Soomaaliya madaxweynaha ayaa manhajkan ku daafuray dugsiga maxamuud mireeh ee magaalada muqdisho oo ardayda wax ka barata u qaybiyay buugaagta manhajka waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay ka mira dhaliyaan higsiga ay leeyihiin ee la xiriira tacliinta iyadoona tacabkooda ay intaasi ka sii anbaqaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa tilmaamay in ay diyaarinta daabacaad hubinta manhajka ay tahay shaqo looga baahan yahay in qof walba Soomaaliya uu ka qayb qaato waxauna sheegay in bilow ilaa dhammaad ay qabteen khubaro Soomaaliya taas oo muujinaysa buu yiri kartida iyo aqoonta baahda qalinleyda Soomaaliyeed ay leeyihiin maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa muujiyey muhiimadda manhajkan midaysan ee waxbarashada oo leh tayo kobcinta garaadka iyo garashada jiilasha soo kacaya taasi oo aasaasi u ah horumarka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah ee ceegaagan dhulkeenna runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee maxamuud mire mar kale aan ku daahfurno ee barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare ee sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan daahfurnay barnaamijkii dugsiga dhexe haddana in aan runtii fursadaan qaaliga ah aan u yeelan nasiib kulligeen nasiib
إن ده فرنه برنامج كدوكس جزر هنتي وإله مهديس وأنا هنتي وحول وزارة أدو هجانك وهايسه أي جهدي يا وقت بدن جلسي يه هيدها كلو إذا كعاونا أي إن أنا يالنه برنامج مديسن وحبرشو لجسوا بلعبه دوكس وهاس إلا دوكس سرة هنتي ووحقبتك دولدان دنك وحبرشده oo aan ugu talagalnay caruurteena inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan hadda koorsan u sheegney wadamada kale ee dhigooda ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan waxana lagu kala hormaraa waxbarashada iyo quality waxbarashada ee dawladdu ku guuleysatay inay runtii ka shaqeyso ardadeena inaan siino waxbarasho tayeysan hadda koor waxaan sheegnay inaan bixinay 3 milyan oo buug ee macallimiinta aan ugu talagalnay ee training ee curriculum ee books inaan ugu talagalnay 200 kun haddana aan diyaar u nahay inaan bixino 1 milyan ee buug gaaraysa guud ahaan dalko dhan taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimada aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalko dhan inaan gaarsiino oo wiliiba aan ku mideyno quality-geeda mar runtii mudane wasiir shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeenadaada iyo wasaaradada qabateen aad iyo aad runtii aan idinka mahadcelinayaa iyo wiliiba sida aan u daadajineyno waxbarashada heer gobol oo aan 24 iskuul la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda ee maamulkoodi la wareegeen ee gobolka Banaadir ee la wareegeen ee wiliiba anaga kor joogteenayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho heerkoodii heerkan ugu talagalay inay taagan yihiin ee kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah duulaha yiraahdo aan badinayno waxbarashada iskuulada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir ee gudoomiye haddii waxaan kugu soo wareejinay ee intaas oo arday oo mas'uuliyadeedu ku saaran tahay Ilaahay ku fudeyo anagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado waxa la wixii taa kuleena aad wasaaradda ka rabtan kulliiba diyaar yaan wala yahay ee ilaahay ku fudeyo hawsha ciidamada Jubaland ayaa la wareegay deegaanka ka tirsan gobolka Jubada Hoose dawladda federaalka Soomaaliya ciidamada ka tirsan kuweeda ay ku sugan gobolkaasi iyo ciidamada dawlad goboleedka Jubaland way weheliyaan ciidamada Ahmaam waa ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka Afrika ee Amazon ayaa la sheegay in howlgal ay kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdallaah oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose deegaanka Janaay Cabdallaah waxa ay ku taalaa isla markaana u dhaxay magaalooyinka Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose waxaana saraakiisha ciidanku ay sheegeen in muddo deegaankaasi ay bar control oo ay lacagtu ku qaadaan u ahay dhulka Al-Shabaab ciidamada dawlad goboleedka Jubaland kuwa dawladda federaalka iyo kuwa Kenya ee howlgalka ka wada ayaa waxay bilaabeen degmada Afmadoob waxaana saraakiishu ay ciidamada Jubaland ee howlgalka hoggaaminaysa ay sheegeen in ay Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin aad u ballaaran isla markaana deegaanka Janaay Cabdallaah ay la wareegeen intii ciidamada maamulka Jubaland iyo kuwa Kenya ay howlgalka ka wadeen inta u dhaxaysa degmada Afmadoob iyo sidoo kale degmada Kismaayo ayaa waxa ay duuleedka degmada Afmadoob ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay weerar dabagal ah ay ku soo qaadeen wararka laga helayo deegaanka ay ciidamada dawladda la wareegeen Janaay Cabdallaah ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan hayeeshee wari ciidamada dawlad goboleedka Jubaland kuwa dawladda federaalka iyo Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan howlgalladan ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya iyo kuwa dawladda federaalka ay kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdallaah ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii shalay madaxweynaha Jubaland uu ciidamada ku amray inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab warkaad ka daawanaysan Arabsiin news qodobkaas ayaa ugu dambeeyay oo aad ku mahadsantiin daawashada warkan midkiisa xiga nabaadiin saaxiib yaal daawadayaal.